habeen kastaaba ku qarwaaba waxaan ogahay anigana aaminsanahay waxay tahay in mar kasta oo dawladda Soomaaliyeed ay cagaha isku taagi rabto in loo adeegsado dad Soomaaliyeed waayo gaalada waxay ogaadeen Soomaalida in ayay kala isku adeegsado inay ka wanaagsan tahay in ay ku soo ataagaan marka waxay noo sameynayaan nin annaka noo wajii oo nalagu aqoon oo dadkii u moodaan inuu asagu annaka macnaha uu na matalaayo in ay ayaga noo adeegsadaan oo qandaraasyo lagu soo siiyo oo lacag lagu soo siiyo marka annaka ma toogneyna shacab aan nahay waxaan rabnaa nabad aan rabnaa annaka qabiil qalbigeena ka kuuximaayo dhalinyaro haddaan nahayna waxaan aaminsanahay inay tahay qabyaaladu wax xun waxaan qabnaa annaga mudaharaadkaas ay nimankaas soo jeediyeen mucaaradka in wax jira uusan ahayn oo uu yahay fowdo laga kicinayo dalka nabadda annaku sida tartiibta iskaga shaqaysanayno annaga waxaan ahay dad masaakiina oo u soo baxay inay nabad ku shaqaystaan dooni mayno fowdo ma rabno in nala rabsheeyo oo dagaal iyo qajajac iyo waxaanan awoodin annaka nala gaarsiiyo ani hadda bajaaj la ahay maanta magaalada haddii rabshe ka dhacdo ma shaqaysan karo maalintii qutulyoomka igaan helaa waa ku faraxsanahay ciidan ay qashqashaadeena haysta waxaa xasuusataa xilligii xashiq maxamuud in annaku haddaa bajaaj layaalna xataa aan shaqaysan karin oo askarigu uu samayn jiray inuu annaka xoolaha lacagteena naga baado haddana waxaa haysanaa ciidamo annakana baadayn oo aan xoolaheena xoog ku qaadanayn maanta in dowlad saxa annakoo haysana in na la yidhaahdo war dowlad xun dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa annaka waxaa aaminsannahay in mudaharaadkaasi uu yahay mudaharaad looga soo horjeeda dowladnimada Soomaaliyeed nimanka ku dhawaaqaya inay mudaharaad qabtaan wixii ilmahoodii geysteen Turkiga Yurub annakuna masaakiinaan nahay hooyaday xamar bay degantaa maanta haddii xabad bashtira waxaa laga yaabaa inay meel ay socono oo cabaad iyo midna ka helan ay u cararto afka waxay waadinaya meeshii markaas ay saxbad ka dhaceen haddana xamar amniga ku joognaa xabad naguma socoto rafaadna ma haysto waxaana haystaa waa kibir iyo waxaan annaku aan haddana waxay yihiin aan aqoon nabadeennana mucaaradku nooma hayaana ilaaha nabadda noo haya nabadaan rabnaa nabad ma haysanaa waxaan u baaqayaa nimanka midowga mashruuciinta la baxay ilmahoodu waxay geysteen kan ugu hooseeyo oo ugu dhowa Afrika kuwan kale waa Yurub iyo Mareykan ay wada degsadeen marka inaan lagu shacabka Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed maanta lagu qaraabto waa diidnay ma yeelayno qof walba caqli leh oo caqiide leh oo muslimna oo Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa waxaas inay ka soo horjeestaan oo ay dowladdooda ilaashadaan adduunka dowlad la'aan waxa waaye shaqo ma jirto dowlad la'aan dowlad xun dhaanto dowlad fiicana haysanaa haddaad ogtihiin mushaaraadka waa la cuni jiray ciidamada mushaaraadka shacabka Soomaaliyeed waa la cuni jiray saad la socotaan maanta waxay noqdeen nidaam haweey oo sax ay noqdeen adinka wariyaashana waxaan rabaa in runta dadku sheegtaan waad ogtihiin wax walba nin oo dhihi jiray boqol door qofka rabaa iska tag dhihi jiray amaad ummadda dhahaya waa mudaharaadaya war qabiil aan iska dhaafno qabiil waxba tare mahayo banaanbaha anagu dee maalinta jimcaha maalin cibaad aanu naqaanaa saddex xidood baa jira ciid alweeg iyo ciid alaxda iyo ciid alrabadaan maalinta jimcaha waa iska maalin ciideed waa ciid alweeg dadweynahana hadday iyagu dhahaan soo banaanbaxay wax soo banaanbaxaya ma jiraan qof wale gurigiisa ku jiraya tucuurtiisa ka muujinaya wuxuu doonayo hadduu doonayo imika xilka madaxtinimada ragga haya hadduu doonayo aniguna xilka madaxtinimada qabto anaa axmed ismaaciil xasan caliya haddii qolyaha mucaaradka ay doonayaan shucuurtooda guryaha ka muujin karaa laakiin banaanka inuu soo baxaan annagu kula talin mayno dadka wax magaratada ah dumarka iyo caruurta iyo waayeelka in la tuqutiqeeyo oo ciidanka iminka nabadgelyada ilaalinaya iyaga inay iska horkeenaan oo halkaa rabsho ay ka dhacdo banaanbaxa waxyaalo badan oo nabadgelyo daraada ku hoos jira waxa dhici karta dhibaato dadka in wax la yeela baa dhici karta isaga iyo ciidanku ay iska hor yimaadaan kula talin mayno annagu hadda iyagu saa ku taliyana ilaa la soo banaanbaxo waa nin waliba miiska hadalka yimaada wuxuu doonayaa ka sheego kii ilaahay wax calafo inuu soomaaliya madaxweyne ka noqdana waa ka noqonaya kii aan calaf ku lahayn waxba ka noqon maayo ha laysuna tanaasulo dadkeenna sidii aynu xanaanayn lahayn oo u ilaalin lahayn intaynu ka talin mayno inaan soo banaanbaxo iyaga ciidanka aynu iska horkeenna aynu layno banaanbaxaas anigu wuxuu la muuqanayaa caqli gaab dee waxa la yidhi cidhiidhiga inaad soo degteen calow naloo joogay caqli gaabkana ilaahay wada ciyaaraane wax kalaa laga caawiyaa cid ku siisaay calankaa jabo qoodhoo cad kaa galo dee nin iska baqayo dadweynaha ku gabanayo waxba aan islahayno baanu arkaayo doonaya isaga iyo ciidanka inuu iska horkeeno oo halkaa rabso ay ka dhacdo taana dee laga yeeli maayo dad dee wax ma garataa in lagu shaqaysanayo la leeyahay dee sidaa sameeyo xoogaa dhaqaalaa la sameynayo way dhici kartaa laakiin dee dalka iyaga annaga iskale soomaali baa iskale soomaali baa ilaashanaysa waxyaalaha yaryar ay sameynayaan dee iska turunturo yar mooyaa wax weyn ma samayn karaan banaamisana sidee u aragtaa musharixiinta mucaaradka banaanbaxa ay ku baaqeen in lagu qabto Muqdisho bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin anigu waxaan u arkaa nimankaas walaalahaya inayba leeyihiin banaanbaxooda inuu ku saabsan yahayaan doorasho la qabanin
sababtoo ah dawladdu waxay la taagan tahay bannaanka oo maalin walba ay sheegaysa oo shuruuc qabanaysa doorasho hal la qabto. Iyaguna way diidan yihiin iyagoo ama maamul goboleed ama musharixiintii ah. Marka waxaan leeyahay bannaanbax waxba soo korin mahayaane ha ogolaadeen doorasho waqtigeeda ku dhacda in la qabto. Intaasaan dhihi lahaa bannaanbax iyo dad la soo kiciyo iyo riski kaloo waddankii ka jira in dadkii loo sahlo waxyaabo badan baa ku soo dhex dhuuban kara. Marka ummadda yaan la jahawareerin walaalaheen anoo salaamahaya waxaan leeyahay doorashada dawladdu ku baaqday ha la qabto, ha ku soo dhowaadeeno, nasiibkooda ha ka qaadeeno, ay olohooda kaambeynka doorashada ha galeeno. Laakiin iyay ku mashquulin doorasho lama qaban kara iyo hebel baa illa iyo hebel baa lugla iyo intay iska dhaafaan guddigu maaha dad ajnabiya, guddi doorashaa la sameeyaa ajnabi dibadda laga keenay maaha, waa dad Soomaaliya oo hebel iyo hebel loo yaqaano. Qofka Soomaaligaana asagaa laga rabaa sharafkiisa iyo cadaaladiisa inuu ilaashado, ninkii aqradiisa gata asagay u taallaa. Waxaa la rabaa dalkan inaan dhibaato iyo shido iyo kicin aan loo horseedin, laakiin dawladduna ay diyaariso barnaamijkii doorashada, doorashadiina la qabto, ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogto ay taageerto barnaamijkaas. Jirdoonka Yuhuudda iyo Imaaraadka ka shaqaynaya Soomaaliya inay dagaal ahliya gasho, dagaal ahliya geli mayna, kan waa walaalkii, kan waa walaashii, kan yaan la diriiri. Hadda cidaanta kana uqoomiyaa jirta, waa dulmi iyo nijaaso iyo bakti laga shaqaynayo. waxaan marka ka codsanaynaa dowladda Imaaraadka magac muslim bay sheeganaysaa inay xuduudda Islaamka ayna soo dhaafin, oo qofka muslimka oo walaalka waa la nabadgeliyaa ama waxbaa lagu taraa. Haddaadan waxba ku tari karin, inaadan dhaqaalahaaga ku fidnayn, dhaqaalaha Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay beri wuu kaala noqon karaa. Marka aad Islaam u adeegsato oo dad naf muslimna lagu gooyo dhaqaalahaagii, Ilaahaygii shala ku siiyey, gibigeed waa saas, uu cajalad buu duuban karaa. Marka Imaaraadka waxaan leeyahay direktiga ka tanbadinin, gaajadaad soo marteen waad ogtihiin, abeesa lugooley baad cuni jirteen. Nin Imaaraatiya wuxuu igu yiri labadi wiil baan dhalay, midna gaaj uu dhintay, midna dharag buu dhintay. Marka waxaan isleeyahay iimaanka Allah idin geliyo, dalkeennana waxaan leeyahay Soomaaliyeey cadow baad leedihiin, gacmaha isqabsada meel kasta oo joogtiin, jubbajubbalaan ka baxa, budlaanbudlaan ka baxa, ka baxa Soomaalida midnima anfacaysa, tiir adag oo midnima, insha allahu biidni illahi alkariim. Taas laakiin waxaan ka leenaa anaga shacab ahaanteena inay noo fiicneen sidiisababta waddanka waa hormara, waddan hormaraya noqday, hore u sii socodmaane in dib loo ceshe shacabka aad iyo taas aan ugu xunnahay. Maxaa yeelay waddanka hadda waxaa noqday sii socod, laakiin taas waxaan u diigana waxaan mucaaradka wixii daba socdaba in oo bannaanbax noo fiicneen. Taas sababta waxay tahay waddanka sidii aan kusii hormarsiin laheen oo sida waddamanka qaar kale oo sii gorsiileen. Laakiin haddii mucaaradkii oo daba ka riixayo oo dowladdiin inaad noqoto sii socod noqoto, taasna waa cambaareynana. Waxaan ku cabiri cadtahay in shacabka oo dhigadan dudoojin waxba ahaantood taasoo ah taas waxaan leeyahay shacabka dhammaanta boqolkii boqol waxaan leeyahay in bannaanbaxa oon ka soo horjeesano oo taasna aan joojin rabayn. wallaahi bannaanbaxaas anigu waxaan u arkaa bannaanbax lagu diminaayo, waddanka lagu diminaayo aan u arkaa. bannaanbaxaas bannaanbax nabadaysan ma aha, soomaali sideedu bannaanbax nabadaysan ma taqaano. bannaanbax hadoo bilowdo rabshada daba socoto iyo tuugo iyo qashin, nimankii la sheegayay askarta ahaayeen oo lahayay ilaalada musharaxiinta, ilaalada mudaharaadayaasha, nimankaas waa daba socdaan. marka qof oo intu ayadoo waa la mudaharaadan leeyahay in naf la gooyo lama rabo. waddankan meelaha laga keenay shaqo badan aa ka soo qabateen, waddankan ha ku ciyaarina, nimanka waxuu ahay jasiira fadhiyo, waddankan ha ku ciyaarina, waddankan gaalo inta lacag idin soo siiso iyo kenyaati iyo bakti, waddankan ha gadanina. taasaa ugu baaqaa. doorashada wixii u dhici weysaba oo waddanka doorashadiisa dib loo dhigo oo hadda aan u joogno maanta 15-kii Febraayo, ayadoo la rabay 8-da Febraayo inay doorashada dhacdo, waa kenyaati iyo imaaraad daraadood. kenyaatiga danta ay ka lahaayeen waxay ahayd in badda waqtigeeda gadaal loo sikiyo si madaxweyne kale markuu imaado waddanka ay u laaluushaan. danta ay ka lahaayeen intaasay ahayd, waayna helin waayeen oo maxkamaddii ayaa ku daadisay. wuxuu ahay waxaa ugu baaqayaa nimanka musharaxiinta waddankan waddan la wada leeyahay waaye, waddankan ha gadanina. waxaan u arkaa aniga inay tahay qaabdaro, waayo waddanka waa ujeeddaa wuu horumaray, maasha allah sida hore way ka bedelan tahay alxamdulilah, marxalad waxaan ku jirnaa aad u fiican. anaga wa haddaan ahna dhallinyaro ahaanteena nooma roono, yaana dib noola celin. alxamdulilah waad arkaysaa dadkii taariibka iyo way ka soo laabteen, dalkooda ayay ka shaqaysanayaan alxamdulilah. marka aniga aad ahna way ila xuntahay sida la sheegayo amba aan ku maqalnay waa imaaraadkii iyo dowlado kale la sheegaya. marka aniga waxaan dhigi lahaa ka waantoowaano, ha ka laabtaano, dalkan ayaa la qasin. alxamdulilah horumar ayaan ku jirnaa, horumarkeenna aan ku faanno. cabdishukur cabdulaanigee bajaajlan ayaa magaalada muqdisho ku dhashay,
بنام بحق أو كسور جدنا أنا دولتنا وتعرسنا فعمل عبد الله فرماجو وده كي نقلب البرية مرة وده أنا كل شيء سنعرفنا التهريب يقع يكم بيعكنا مساكين أنا بجعل يارا وعصرنا إن نقلب دافع بنام بحق دولتنا وتعرسنا فدرالك سومالي يصير ده بو ده هو رشيا ناي إن أنا كسكتنا سلنا ما أنا دولت شيء نفرقليان ولا كسور جدنا أنا كشعب تانا أنا وأنا ليلنا وأنا كسور جدنا تكسيد الشيء غيان ودولت الشيء وأنا دريم كرنا قبل بو دريم كرادي كوريا هو دريم كرتا إنه يعني قدرك صار يعني معارك أنت زي سو نقول ببورصة وطين وبحصلون الربا أنا قدر إنه كم جزء عبده أنا مساكين أنا. Premier Wallet وابليكيشن عصوب أو كوكين Premier Bank فإذاين كPremier Wallet وها كم دا وادسكدي وانجلين كرتا أديجو جوجا جواب تابا ده كان أكون ككل هين بنك Premier وادسكدي وانجلين كران Premier Wallet دكان ماذا يجنع سيادة كلا دوان أياد وحوجا إيب سن كرتا. لعجها وحبرشدة عافماتك كرنتدة أيات كوب بحين كرتا لعج أيات أدري كرتا قفكلا لوجوناس أدري كراسي فضوت أكون كاجا إيو ماستر كار كاجا Premier Bank أيات كوب حرك كرتا كنا مع مولان كرتا لعج أيات كده البنك كرتا أصحاب تابا أما واد أقولان كرتا لعج لجاس صوت البضي دقائق لعجها جنا واد كراس عن كرتا جنا عصيده وح أي ليهن أب أجارة أو أي كراس عن كران xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.